golaha wadatashiga qaran oo ku adkaystay arrin ay diiday Puntland. waxaa la soo gabagabeeyay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Baydhabo kaasi oo go'aan looga gaaray qorshe ay Soomaaliya ku dalbanayso deyn cusub oo balaayiin dollar ah. madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa isla gartay in qorshaha deynta cusub looga qaadanayo dalalka deeqaha bixiya iyo hay'adaha caalamiga ah lagu saleeyo mashaariic isbixin kara si dib loogu gudo deyntaasi, taasi oo si adag uga hortimid maamulka Puntland. golaha wuxuu isla gartay in deymaha dalalka uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegayo horumarinta dhaqaalaha dalka, lana gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeeyo si isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, islamarkaasna aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Baydhabo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. golaha ayaa sidoo kale isku raacay in la qaato mabaadi'da federaaleynta maaliyadda oo ka kooban 2 qodob oo kala ah astaanta iyo cayimidda ilaha dakhliga iyo wadaagga dakhliga. golaha ayaa wuxuu ku heshiiyey in la unko 2 hay-adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmin hanaanka federaaleynta maaliyadda oo kala noqonaya hay-adda dakhliga qaranka, guddiga qoondeynta iyo dardargelinta dakhliga. waxaa kaloo lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. golaha wuxuu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa ugu dambeyntii qalinka ku duugay in lagu sii dhaqmadii iyo isafgaryadii hore ee dejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisidda 2 hay-adood ee kor ku xusan. dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan si adag uga hortimid qorshaha ay dowladda federaalka ku doonayso in deymo cusub uga qaadato dalalka deeqaha bixiya iyo hay-adaha caalamiga ah. wasiirka qorsheynta Puntland oo ka hadlay shir kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay warqad u diri doonto deyn bixiyaasha caalamka si ay uga hortagto arrintaasi. deynta la sheegayo in laga cafinayo Soomaaliya wax Puntland ka soo gaaraya ma jirto, dhammaantood koonfur ayay ahayd. hadda deyntii in la cafiyo oo deyn cusub la qaata ayaa la rabaa. deynta cusub yaa lagu qaadanayaa, annaga ayaa nagala qaadanayaa, noomana yimaadaan, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Puntland oo intaas sii raaciyay. waa diidnay in aan qayb ka noqonno, waa ka soo horjeednaa in deynta Soomaaliya laga cafiyo sida ay hadda tahay, waana diidnay in magaceenna Soomaaliya lagu qaato deyn cusub annaga oo waxba ka ogeyn oo masaakiin ah. waa ka soo horjeednaa dowlad ahaan. arrintan ayaa imaanaysa xilli si habsami leh ay u socoto barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayo in dowladda ay qaadato deynan. arrintan ayaa imaanaysa xilli ay si habsami leh u socoto barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayo in dowladda ay qaadato deyn 100 bilyan oo dollar ah.